غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعن الله يسامحك. داود يا صاد اوكتيين بريا هندم بو حبر بلشتا كسو باتي برانك قفكين برانك لغو سميهو اما اساقو اوغين هادال اساق اوغين لغو يراهدو اما وحيالا او سفلانين لغو يراهدو وحيالا نو عاسيا برا بلشتا رونتي كسو باتي ارين تاسي داد بدن ايا اسكود دقالي داد بدن ايا شيكادون تي كفتن دافتي دقال قعن سوقادي dad oo saaxiibo ah oo amarunti adii aad isu dhaw ayaa saaxiibtinimadooda ku waayay ama ku kala tagay dad ayaa isku furay guri ayaa ku burburay waxaan maanta soo qaadanayaa aan rabaa inaan idinla wadaago qoys gurigooda ku burburay prank arrimaha been beena oo aanan jirin oo qofka lagu sirayo oo si qalada u dhacay ayaan idinla wadaagayaa marka hore inta arrintaas aan idinla wadaagin qof walbo idaawanayo oo youtubers ama social media ha soo geliyo muuqaalada oo prank oo kaleeto waxaan idinka digayaa murna ha isku dayin inaad adigu live ku jirto aad sameeso prank prank waxaa loogu talagalay ee qofka inaad wax ku sameeso kadib intaad videogaas aad dadku u soo bandhigin aad u sheegto qofka waxaas ku sameeso ee waxa kaftan ay ka tahay qofka hadduu raalli ka yahay markuu fahmo inaad la kaftamaysid waa soo dhigi kartaa kadib waa dadka waa la wadaagi kartaa balse qofkaasi aad prank ku sameysay adigoo la wadaagin haddii aad youtube geliso dhibaatooyin badan ayaad ku dhici kartaa qofka haddii aad saaxiibad tihiin ama ninkaaga yahay ama walaalo tihiin waa gooni laakiin dadka kale oo bannaanka haddaad ku sameyso marka ugu horeysa wuu ku suudgareyn karaa marka labaad videogaaga aad geliso oo youtube ku jiro ayuu kaa codsan karaa iga saar maraba muuqaalkaas uu ku oran karaa adigana howl badan ayaa soo gashay shaqo badan ayaad qabatay videoga intaad duubeysay intaad isku dardareysay beentaas intaad alifeysay waxaas oo dhan khasaarey noqonaysaa waad ku qasban tahay inaad ka saartid haddii kale youtube ayuu kugu dacweyn karaa hadduu ku dacweeyo youtube ay adiga kulama tashanayaan way kaa tuurayaan haddii ay kaa tuuraanna qaladka koowaad saas ayaad ugu dhacaysaa xagga youtubekana dhibaatooyin ayaa kaaga imaanayo haddii aan u gudagalo qoyskan gurigooda ku burburay prank gurigooda ku burburiyey gabar ayaa live soo gashay iyadoo live ku jirto ayay isku dayday ninkeeda oo ag fadhiyo inay prank ku sameyso wiilka ag fadhiyo ninkeeda magaciisa iyo magaca nin hore isla socon jireen waa isku magac ani hadda magac halkan kama sheegaayo muuqaalkaas life uu ahaa isla markii markay dhibaatadu dhacday waa laga saaray balse dadkii daawaday oo linki haayo ama screen record ka sameeyey way wada hayaan weli gabadha saaxiibteed ayay wacday gabadha maalinka hore ayay ka wada tashteen inay ninkan prank ku sameyn doonaan gabadha ninkeeda ag fadhiyo weligiis ma maqlin inay nin soo martay xataa markay isla socdeen weligay nin ma soo marin nin ma guursanin ayay ku tiri isagana sidoo kale gabadhii ayaa waxay wacday gabadhii ay la ballansaneed oo shalay u sheegtay inay prank ku sameyn doonto xaajigeeda gabadhii suuqa ku jirto oo meel buuqa iskaga jirto ayay wacday waxay ku tiri hebel magaciisa intay soo qaaday ayay ka hadashay speaker ay saartay gabadha kale waxay rabtaa inuu ninkeedana maqlo gabadha kale waxaa laga rabay inay tiraahdo hebel oo ninkeeda ah oo ag fadhiyo ayaan arkay isagoo gabar la socdo subxaanallah hebel saas uma maleenin nin fiican ayuu ahaa abaay wiilka maxaa ku dhacay maxaad ku samaysay arrimo noocaas inay tiraahdo ayaa lasoo degay oo lasu sheegay shalay oo maaragtay la diyaariyey gabadhii beddelkaasi intay kan ku camiran lahayd ama ninkani wax ka sheegi laheyd wayba iloobday ballantii ay shalay galeen ama filinkii shalay la dhigay oo maanta la sameyn lahaa maskaxdeeda way ka baxday tan ninka la fadhidana prankigii aan shalay kugu talagalay ma dhihi karto ninkay ka qarinaysaa kabacdi hebel ayay tiri hebelkan kan ag fadhiyo oo maanta qabo iyo kii hore isku magac waaye markaasi gabadhii speaker la saaray sheeko waxay bilaabday ninkii hore xaajigaaga hore ma aho kaas ma aho alla muxuu ku jeclaa alla muxuu nin ahaa kaas waa baari aac sheekadii ay gashay
شكدي مركي قشي ساحبك او مقلا يا اللي سبيكر على الساري السقا لو قلت له قال انه مقلو بلس شكدا السقا كما سوتو نينك لا يلا سوق هذه قبدي وجهو دنا بدلمي لايف ايي كجرت دد بدن ايا داوناي مركن وحي شكت ايي غران وايسي تنكلا انت او دو داي افك ما قمانيسو already speaker no way sarte ninkina sheekadi markuu fahmay telefoonka ayuu ka dafay speaker ki youtube ayuu kula hortaagna qof walba waa maqlaya waxay tan kala sheegayso asagana wuu maqlaya telefoonka ayaa la isku dagaalay kaameradi oo live lagu jiray ama telefoonki live lagu jiray ayaa la gadiyay meesha buuq dagaal ayaa isku bedeshay buuqooda waa la maqlay kadib live ka waa la jiray isla markiina live ka hawada waa laga saaray balse dad ayaa screen record ka sameeyay murka kaamirad iyo buuq isqa qabsasho bilaabtay oo isku dhagdhageen oo telefoonka isku qabsadeen ayaa dad qaar kood waxay sameeyeen screen record ka sameeyeen kadib waxa la yiri labadaasi sidaas ay isku fureen dhibaatadaasna waxa ka dambeeyay waa prank gabadhii sirta u qarsoneed ayaa soo baxday si aan ku talagalayeen ayay sirta ku soo baxday ayadu waxay rabtay kaliya inay ninkeeda la hadasho ama kaftan ninkeeda ka sameeyso balse naagt gabadhii kale oo ay la heshiisay inay baranka ninkeeda ku sameeyso ayaa iloobday ninkan ninkii hore ayay si fiican u taqaana gabdhaan waa saaxiibo ninka hore ay la socon jirtay ayay u maleysa sheekada gabadhana way iloobday inay prank u fariisatay waxay u maleeyneysaa inay qolka ka soo wacday iyadoo iska nasanayso sheeka uu u soo wacday arrinta saas ay ku fashilmatay kadib qoys ayaa isku furay aamin ama aaminin kuwa kale oo fara badan oo maalin walba aad daawanaysid ayaa la isku furaa dadkan kaftan ahaan prank isku sameynayo intooda badan kaamirada murkay danto behind the camera dibaato badan ayaa ka dhacdo hal iyo laba ma ahan qoys kala maqan oo prank darteed maanta isku furay ama isdagaashan oo aan isla hadlaynin prankiga qaabka loogu talagalay hadii aad ka leexato dibaato badan ayaa ku iman karto midda ugu weyn aan kula talinayo murna adigoo live ku jirto ha isku dayin inaad prank qofka sameeyso wax kasta ayaa dhici karo midda labaad qofka aad ku kalsoon tahay kaliya prank ku samee midda saddexaad prank aad sameynaysid ama barnaamijka aad wadato ha noqdo barnaamij dhaawac weyn qof u geysan karin oo haddii hataa qofku kugu xanaaqo ka soo kaban karo ama iloobi karo ku soo laaban karo laakiin waxyaalo waaweyn oo ku saabsan relationship oo kaleeto ee macnaha relationship oo la soo dhaafay oo qofku hore la socon jiray oo maanta laakiin mustaqbal dhistay oo guri degan oo kaleeto waxyaalo noocaas laguma kaftamo laba qof oo isqabto relationship-kooda la soo dhaafay haddii laga hadlo shaydaan ayaa meesha soo galaayo jacaylkooda heerku rabo ha noqdo mar haddii la xasuusiyo qofka pastigiisa ama noloshiisa hore haddii la xasuusiyo xaaladdu way isbedelaysaa dadkan way isku dhaci karaan dhibaatooyinkaasi ayaa ka imaan karo prank si qalada loo sameeyey dhibaatada ugu weyn oo prank leeyahay ayaa hadda waxay tahay qofku wuxuu isleeyahay wax walba waa la sameeyey noocaasi qofkaasa sameeyey noocani qofkana sameeyey ani waxaan isku dayayaa mid ka duwan inaan sameeyo mid lala yaabi doono arrintaasi marka waxay noqonaysaa qofku inuu ka fikiro wax ama aqool ahayn ama qofka ka xanaajin karo ama run u eg ayuu ka fikirayaa arrimahaasi hadday rabto sirta qofka aad og tahay ayaad soo qaadanaysaa marka waxaad isleedahay taas unbaa qofkan ka xanaajin karto taas unbaa dadka soo jiidan karto sirtaasi aad soo qaadato a inta ummad u soo bandhigtay qofkaasi dhaawac weyn ayay u tahay daawashada lagu daawanayo keliya ha firinin dhaawaca aad u geysan kartid qofkaasi dhibaatada aad qofkaasi u geysan kartid fiiri hadduu rabo ha noqdo qof nolol kula wadaagayo hadduu rabo ha noqdo qof saaxiibo tihiin hadduu rabo ha noqdo qof aa maaragtay kor unusa taqaaniin hadduu rabo ha noqdo qof eheladaada iyo qaraabadaada ah dadka way kaaga samrayaan videogaaga markaa gashato way kaaga samrayaan waxa dhiba ma lahan balse waxa murna la ilaabi karin dhibaatooyinka aad u geysan kartid ama dhaawaca qalbigiisa qofkaas aad dhaawaci kartid ayaa murna la hilmaami karin prank si qalada u dhaco dhib weyn ayuu leeyahay walaalaha inta prank sameyso ama dadka kaftan ahaan video ka duubto
إسك إلالية هفيرن إن كليه أديك وحكون مغضو فيري واحد بري إيمان كرو واحد كإيمان كرو واحد كدلان كرو واحد متاه واحد لجسم ركرو وقفكن ككمان كرو واحد متاه واحد كفتن كو إكان يسو أما كفتن إن كل دمان يسو مثل دي باتك لا كدم بيسو وحيا لب بدنا إن كف كرتين أيام لجربا إن أتسمي يسو هداد ربتت برانك تسأل أهم دتك برانك إسكو سمي أو عالمي أه سيدا أو هلو يورو كليتو وحاجر تورقل أيام لك الصحيحة قفك أد برانك كسمين يسيد مرك أوه رئيس ورقد أيا لغا صحيحة وحاد صحيحة قفك هدو كسود غريو إنو حق كله يهي أوغاو مد اللباد قفك هدو داو عكا غارو فيسيكلي أما منتلي هدو دباتك غارتو أديك أيا مسؤول كا وحيالها سودان أيا لغا صحيحة تلفزيون عانا جري جري أو برانك داتك لغو سمين جري داتك سلابريتي أما داتك عانك أو فليمان تردقو لغو سمين جري أيا جرتو أو وليبا وحيالة قطرة وحبد للرداية أو كليتو أو لسكو سمين جري مركا سببتو وحا سودان لغو صحيحة وحيتاي إلا بدبادي يقوف كان آد وحكو سمين يسيد برافسي كيس أما سيرتيس أما ماركت معلومات كيس إلا بدبادي adiga naftirka in dhibaato laga badbaadiyo ayaa loogu talagalay marka anaga wayna la fududahay inaan iska kacno oo aan prank sameeyno ogaa prank dhibaato weyn ayaa kaga iman karto hadaba dhibaato ka weyn ma jirto qof gurigiisa ku burburiyay video aan gaareen 19 daqiiqo gudaheed qof gurigiisa burburiyay wax yar ma ahan balse arrimo taas ka daran ayaa soo socoto maadaama dadka ay raadinayaan waxa waaweyn waxa khatar ah oo aan wali la sameynin ayaa la raadinaya taasi marka waxay noqon doonta hadii aad cilmi u leheen inaad dhibaato weyn aad qof u geysan kartid ama adiga laftirka dhibaato weyn lagu geysan karo aadiyad baad muhaasanti walaalayaal arintaas intaas aan ku soo gabagabeynayaa fadlan hadaad ku cusubto channelka qays iyo rahma subscribe taabogan bulil kara fursad weyn show notification tani kulanti deena dambe walaalayaal waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ghafar allah lak afa allah ank tajawaz allah anni wa an allah yasamhak